warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyna deegaanka Kunyabeero ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya lala eegtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntan lala beegsaday laba xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo weerarka lagu dilay sida ay muujinayso xog laga helay ilaha dowladda. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaan san shaacin magacyada xubnaha lagu bartilmaamsaday duqeyntan ka dhacday deegaanka Kunyabeero. Dhinaca kale, ururka xarakada Al-Shabaab kamaysan hadlin weerarka ku saabsan xubnaha ka tirsan ee la sheegay in duqeynta lagu dilay. Dowladda Mareykanka oo gacan ka siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa xoojinaya duqeymaha ay ka geysanayaan deegaanada maamulaan ururka, gaar ahaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka koonfurta dalka Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greg, Aerial TV. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.